weyn ugu muuqato dibta iyo barakaca uu sameeyay roobabkii ka daayay dhowaan Soomaaliya gaar ahaan Baydhabo welinna waxaa ka sii muuqato kala socodka wadooyinka qaar ee Baydhabo xaafadaha qaar waxaa dhex yaala biyo taa oo ila far badan ay ka dhex boqtay intii aan ku gudi jirnay diyaarantii warbixintan waxaan arkay isheydina qabatay aruurtii dugsiga Qur'aanka ku baranaysay xaafada oo iyadana dibkoodii qabaan oo ay mari la yihiin wadooyinka mararka qaar ay la kulmaan xaalad caafimaad darro kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha xaafada Islaamay ahna gudoomiyaasha xaafada Baydhabo ayaa iyagana qayb ka ahaa booqashada iyo ogurmashada dhibanayaashan ku sugan xaafadan oo ay ku barakeen ku dhawaad 22 qoys kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna gudoomiyaha ku heenka degmada Baydhabo ayaa shacabka Soomaaliyeed koosaday iyo dawladda Soomaaliya in si degdeg ah loogu sameeyo gargaar baniyadnimo dad badan oo tabar yar oo ku baxay inay soo jiraan sida dad buluug ah ka aragnay dadaha ka xayiran muddo lama beer sidii beer oo kalanta ka xayiran walka baxayaan lahaan oo ku baxa korno yar deentanka kooyni meelan saddex bir afar bir oo ka roob madawna biyoshay arkay tan qulqul lahaaya inta meelangeeda dabkiina ninka sheegay anka kooyni eeda dabanyaala dad oo suuqanka baxa korno la arday hangeedeegada korno ya meelan go'doonka walxan nin sheegay dabkiina ninka sheegay inuu anka kooyni aragnay ida dabanyaala masiibo oo rabaani ayaa ka dhidi biyo qulqulaha imaha ku bahaa ana roob ma qabno muddo saddex bir ee roob ma qabno ma ku bahaa ana guriga la tii ku bahaa diyaarintan warbixintan intay socotay ayaa waqti fiican u helnay in qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafada inoo sheegeen in gabi ahaanba halka ay galeen goobihii lagu ibaadeysan jiray iyo meelihii lagu baranayay xifdinta quraanka kariimka gaar ahaan meel uu nahay tusurugnu waliba waa Cairo Fog iyo sodan ka dhati oo Cairo Fog liberisheeyu 20 iyo naayto dhowr maalmood oo ururiga socodii 10 iyo dhowr gure walku qahi antii hata ir ka feerin biyoogan isagaata aragaha itan oo daadke oo socod guriya dhati oo ku bahaayeen musqul male guru la baryaa male 10 iyo dhowr gure 20 bir amal tumi isiyad bari tumi itodo bari amal guriidan mal ka dhagadaan waan wal ku qahi meelin sin aragahay kan marka may dhabaate arada taala aragahay tana amul walla aragow iyo wal darsi dadan sheegay shalayeen sin bari doon ka taha masaajid kan reedkay ku muuqday imaam sheehay gurigaas yaana degana madan siitan talaaba boqol talaaba lan dhamaayna ya anis jarna waana muddo dheer ka tukuday oo ka dambeeyay marka wal dareemo koro dhabaatada arladan taala dadkan araga haayeen wal laakiin sheegay iyo wal aad arag diin shal ayina marka may dadka masuuliyiinta oo xaafada iyo magaalada guud ahaan masuul ku ah ma sheegane arladan dhabaatadan taala waana aragay tin dhoweynka aragay tan in wal ku qobad aan baahanta heedooyinka gargaar samfalka in wal noo qobad in wal noo qobadan jidteedan dadkii hadda oo ardayda haafadoon jaaytin inin baa fadaw rafaada ka seedeeyaan dad badan oo ka dhax jabay jiraan oo een boolon ka dhax tirin mudoo ka dhax jabay jiraan guriyaal badan oo bii galeen dad iyo ardayda ku bii ku roorayaan jiraan may fadaanay inin maamulka een walneen ku gobado jidteedan nin suubi jaaynin ka shabu een boolon hani fadaahan derbiyaaji derbi ardayda noo saaro shid noo saaro fadaan oo si taasa maamulka oo saan een masala salaam muhammad مسلا راغي وربعين دي الشبيل بيدبو